daawada ku soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku falanqayn doono arrimaha xilligan ka taagan magaalada Quddus ee indhaha adduunku sida weyn ugu jeedo iyo xaaladihii kala duwaneed ay soo martay magaalada si Quddus ee inta badan muranka uga dhexeeya falastiiniinta iyo israa'iiliinta. Waxaa maanta istuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa marti noogu ah Cismaan Ibraahim Cismaan Afkab oo isagoo ah aqoonyahan si weyn ula socda arrimaha Islaamka iyo Carabta inta badan ka dhacaya. Cismaan, soo dhawow. Bal ugu horeyn Cismaan, waxaan rabaa inaan sharaxaad iyo faahfaahin naga siiso sababta xilliga keentay in Maraykanku uu ku dhiirado in magaalada Quddus uu aqoonsado caasimadda Israa'iil, taasoo muddo dheer aan ognahay in muran badani ka taagnaayeen madaxweynayaal badan oo Maraykanka soo marayna ay iyagu ku dhici waayeen arrintaasi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore TV-ga Saab TV aad iyo aad buu mahadsanyahay. Xaqiiqatan dee Maraykanku wuxuu ka mid yahay dowladaha sideedaba dabada ka riixa ama dowladihii aasaasay dowladdan Israa'iil dhulka Falastiin dejiyey uu ka mid yahay. Xilligan waxaa kusoo beegmay, marka hore waxaa ka horreeyay qaraaro hore ka horreeyay Maraykanku maanta waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay, laakiin Kongareska Maraykanku waxa uu ansixiyey 1995-kii ayuu ansixiyey oo uu aqoonsaday Quddus oo aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Madaxweynayaashii ka horreeyay Trump oo xilligaasi uu Kongareska Maraykanku u aqoonsaday Quddus caasimadda Yuhuudda uu aqoonsaday, Bushkii weynaa Bush al-Ab ayaa madaxweyne ka ahaa markaa Maraykanka, ma uu fulinin. Clinton baa ka dambeeyey, ma fulinin. Barack waxaa ka dambeeyey Bushkii yaraa, ma fulinin. Barack Obama ka dambeeyey, ma fulinin. Hadda waxay soo gaadhay Trump ayaa hadda ku dhawaaqay. Trump inuu ku dhawaaqo waxyaabo fara badan baa koobsanaya inuu hadda ay xilligan lagu dhawaaqo inay caasimadda in Quddus loo aqoonsado caasimadda Israa'iil ay u aqoonsadaan xulufada reer galbeedku ee uu horkacayo Maraykanku uu horkacayo. Waxyaabaha inta badan keenaya waxaa ka mid ah waxay ku beegantahay horta boqol guuradii Balfour ayay ku beegan tahay xilligii wasiirka arrimaha dibadda Ingiriisku golihii loo oran jiray cusbatul umam qaramada midoobay, intaan golaha ammaanka loo bixin golahaasi warqadii uu qoray ayay ku beegan tahay, oo uu qoray 2 November 1917-kii. Waa xilligii ugu horreysay dowlad Israa'iil la yidhaahdo la tamaniyo ama isku daydaydu iyo qorsheed iyo daraskeeda la abuuro dowlad Israa'iil la abuuro. Xilligaasi waxaa kasoo wareegay 100 sannadood baa kasoo wareegay, waxay ku beegan tahay 100 guur ay ku beegan tahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta Israa'iil markii uu warqadaasi ay soo baxday, intii ka dambeysay golahaasi waxa uu sameeyey in laga bedelo in isla imaka Falastiin dowladda laga dhawaaqo dowlad Israa'iil la yidhaahdo, maadaama xilligaasi ay tahay xilligii ay cismaaniyiintu ay ku wareejiyeen Ingiriiska Quddus ay ahayd, ama jasiiratul carabba badida ay xilliga ka baxeen ay ahayd. Waxaa xilliga iyaduna ay markaa golahaasi markaa waxay yidhaahdeen intaan dowlad halkaa laga dhawaaqin, horta marka hore dad Yuhuudda ha loo raro inay degto Falastiin. Xilliga warqada la qorayay Balfour, warqadaasi uu qoray wasiirkaasi golaha uu qorayay, Yuhuudda xilligaa deganay Falastiin, dadka deegaankaasi markaa deganaa 500 bay ka ahaayeen. Saa darteed waxaa markaa la abuuray in oo qaraarkii golaha kasoo baxay uu ahaa in marka hore la abuuro Yuhuuddii laga soo raro adduunka, laga soo raro haddii ay tahay tii Ruushka jirtay, hadday tahay tii Bariga Afrika jirtay, hadday tahay tii Yurubta Galbeed jirtay, dhammaan in Yuhuudda markaa la soo raro. Muddo qarnigaasi 19-aad, qarnigaasi 20-aad gudihiisii oo dhan waxaa lagu hawshanaa, intiisa badnayd waxaa lagu guda jiray in Yuhuudda la soo raro. 1944-kii bay
soo gabagabowday tiradii ugu badnayd ee yuhuudda la keeni karay ee qudus in la keeno. Isla markaa waa xilligii ay dagaalka ay bilaabeen, waana markii ay ugu horreysay qabsadeen marka qudusta galbeed. Waa markii ugu horreysay qabsadeen waxay ahayd 1948 bay ahayd markay qudusta galbeed ay qabsadeen. Isla markaaba waxay sameeyeen in ay qudus ay ka dhigtaan ay u aqoonsadaan inay tahay caasimad ay u aqoonsadaan. Marka Israa'iil ayaa si gaara ugu dhawaaqday 1910-kii ayay si gaara oo madax banaan ugu dhawaaqday inay qudus tahay, qudusta galbeed inay tahay caasimadii caasimadda Israa'iil. Isla markaa waxaa kasoo horjeestay golaha ammaanka, ayaa markaa isaguna sheegashadaasi kasoo horjeestay qaraar bay markaa golaha ammaanku ay soo saareen. Waxaa ka dambeysay dagaal baa markaa kadib dagaal baa dhacay. Dagaalkii oo dagaalkaasi wuxuu inta badan waxaa markaa qudusta bari gacanta ku haysay, Urdun baa gacanta ku haysay. Dagaalkii dambe dhacay 1967-dii waxa uu dhammaan gacanta u galay qudus, waxay gacanta u gashay yuhuudda, gacanta u gashay. Markii ay gacanta u gashay, isla markiiba yuhuud waxay ku dhawaaqday inay dee u aqoonsatay inay caasimad tahay, caasimadda Israa'iil inay tahay. Isla markaa daanta galbeed ee qudus waxaa laga dhisay dhammaan xukuumaddii Israa'iil ayaa laga dhisay. Haddii ay tahay gurigii xukuumadda ku shaqeynaysay, baarlamaankii, jaamacadihii, muuseyamkoodii, waxoodii oo dhan waxaa laga dhisay daanta galbeed. Ilaa iminkana sidii bay u degan yihiin. Marka waxyaabaha kusoo beegmaya dhawaaqan Trump waxa weeye, marka laga tago inuu dee Mareykanku uu horeba u aqoonsaday 1995-kii inuu caasimad ba u aqoonsaday, marka laga tago oo golaha Kongareska Mareykanku uu xilliga u aqoonsaday qaraarkiina, aqoonsigaasina weli sidii u taagan yahay. Madaxweyneyaashii horena ay mid walba uu dib u dhigi jiray 6 bilood markii gaadhay uu qaraarka dib u dhigi jiray, kani uu hadda ku dhawaaqo waxa keenay boqol guuradii in xilligii la tamaniyey in dowladda yuhuudda la dhiso, boqol guuradii kasoo wareegtay xilligii laga fakaro oo maskaxda lagu qabto in la abuuro dowlad Israa'iil leedahay oo lagu abuuro dalkan Falastiin lagu abuuro. Waxa kale oo iyaduna kasoo wareegtay xilligii ay gacanta u wada gashay Qudus, ay gacanta u gashay dhammaanteed ba ay yuhuudda gacanta u gashay ba iyaduna waxay ku beegan dhammaystirantay, ayaa dhammaystirtay kategooriyadeedii, iyaduna ay dhammaystirtay lano 1967-dii bay ahayd markii ay dhammaan Qudus ay gacanta u gashay, ay kana wareegtay dagaalkii Masar iyo Israa'iil, dhammaan carabtu dhan way ka qayb qaateen, ay gacanta u gashay taasi kategooriyada laga joogaa. Marka iskama soconayso oo maaha wax iska fudud, maaha in ku dhawaaqisaani dhammaantood waxay daba socdaan torontariyo waqti bay qaadanayaan, waqtiyo isdaba socda iyo ku talagalo ayay daba socotaa. Marka waana qaraarkaasi saa u socday. Marka waxay yuhuuddu mar labaad ku dhawaaqday 1980-kii in labadii Qudus oo la mideeyey inay tahay caasimadda Israa'iil ay tahay. Marka golaha ammaanku xilligaasi laba qaraar buu kasoo saaray 478 iyo 476, waxaanay labaduba ay maadaama xilligii ay Israa'iil ay marka hore meesha qabsatay mandiqada galbari loo aqoonsaday xilliga la dhisayo dowlad Falastiin inay iyaduna ay u noqoto magaalo madax, galbeedkana ay u noqoto yuhuudda magaalo madax ay u noqoto. Maadaama qaraarkaasi hore jiray golaha ammaanku markaasi uga soo horjeestay xilligan 1980-kii. Marka intii dee ka dambeysayna mar walba yuhuuddu waxay diidanayd dee waxay ka warwareegaysay in dee dowlad Falastiin la ilaaha meesha laga dhiso. Xilligii yuhuudda lagu dhawaaqay asal ahaan dowladdooda lagu dhawaaqay 1948-dii may awoodin dowladihii Islaamka iyo dowladihii carbeed in ay iyaguna ku dhawaaqaan dee dowladda Falastiin, oo arintaasi may awoodin.
هدي أي إسكو ده أنا ما يهين وح معنا بس بس إن يرادان برجع قدس نوح أهانا يا و ومجال ما ده الدولة فلسطين إن ريا عن كاسون يرادان مو يعني لا يش الله يرادان مو يعني لكن مرة وده ما أنت كده واقعين ما يسمينين إن الدولة دي فلسطين إن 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 أنت كده واقعين ده دبلوماسي نصدر تان وعي سيدا عي لكن حتى إسرائيل يهود يا فلسطين تمشى هو ده نوليهن سيك استوى قط مع طوين إسرائيل يوم ما يكري كري وين إنه هشيانو قبل بنت الهيسطو هرت مركا وغور هسا إذا مركا مركا لقاها الله يا حقا ده تاريخ ده جودة هن أما تاريخ ده ده قدس وحيابها فلسطين يا رير فلسطين يا كده حيا يهودو ما هو واحد ده بلعب ماي قرنجي سق لبعتنادي قرنجي كوبي لبعتنادي قرنجي تجي واحد بلعب ماي معه يهود واحد شجعنا ساعيني قدس يا إريدن فلسطين إنا يلال هاي يهود بيشجعنا يا دول كأو يشود أي تايب فلسطين تونا واحد شجعنا يعني أي تاي أي دا أي تاي إنا دول كودي أي تايب مركا لقى الله يو القدس يو ده تاريخ دي هرة قديم كايد مركا لقى الله يو يحل جي أي أساسنتي وضن كاني أي قدس أساسنتي وحلت وتري يعني إني ده أساسين قرن ألفية دي سنوات عنها شن كنا صنو كهر عيسى نبي الله عيسى عليه السلام إني أساسنتي مركا يا أساسي وسؤال ماشي تعلق أو تاريخ يعني هذا قارك ده حليين وح أساسي أموريين تبع أساسي القلا وحليين كنعانيين تبع أساسي وحوق بدن اللي حوية إني كنعانيين تبع أساسي كنعانيين تمركا وحي أخيرا كسر أروري يعني مركا جودة ما يساي كسر أروري يعني إني هايان فلسطينيين فلسطينيين تيد ومرا عربيين إني هايان dadka qarkiina tarriyana qarkiina waxay xitaa soo galiyeen xitaa kurdiinta iyo kuwa quliyaan inay qoliyaasi inay kamid ahaayeen waa la isku khaldaa marka qaar kood UBC-inta iyo kancaniinta UBC-inta iyo kancaniintuna laba kala baxsan ma yihiin qolada hoggaaminaysa kancaniintu baa UBC-in loo oran jiray marka madaxda kancaniinta ayuu baa UBC-in loo oran jiray waana kuwa la leeyahay inta badan way aasaaseen وأنا أقول لك أن أنا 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 تاريخ أنا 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 أي أنا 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 تاريخ أنا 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 أي أنا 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 أي إله واحد ومضه ومضه والبعده جامنسة أي مركا أيده أي عدد كاسع عبد الشيرين مركا وحيابها أسارها الحيانة ووحي أي تد كاسع أي إلهي ذاك اللي جني ينون أي مرت أي عايز أقوله دي هي وحيابها لم يدويه هدي لك القبصي بابلين توي قبصدين أشورين توي قبصدين كان عنين توي على قبصدي أمورين توي قبصدين dad iyo asoo dhami xadaradaha soo dhami way soo masriinta faraacinad way qabsadeen yahuudu xilliga ugu horeeyay ee taariikhdu xusayso ee yahuudi ay soo gasho ama iyagu de yahuudu waxay leeyihiin markii ugu horeysa waxay sheeganayaan inay nabiyullaah yaquub alayhi salaam iyo de nabiyadaas inay ka soo jeedaan oo ay لكن markii uu horeeyay yahuud taariikhda ay soo gasho waxay ahayd 1100 waxay 1000 sano ka hor ciise ayay ahayd lana taariikhdu inta badan qarnigii 9aad wixii ka horeeyay nabiyullaah ciise ayuu yahuud soo gasho marka falastiintaniina waxay tirsanaysaa inay ka horeeyeen inay de 3000 sano 4000 sano 5000 sano inay de ka horeeyeen iyo dadyow xoog ku yimaadeen ma qabo ay deganay qoladanina inay ku yimaadeen inay yimaadeen yahuuduna waxay tirsanaysaa de xilliga ay soo gaareen iyagu oo ayagoo de nabiyullaah daawud iyo nabiyullaah suleyman iyo anbiyaadaasi tirsanaya xaqiiqda jirtaana waxa weey hadii xitaa
تاريخنا اللي يقول ربنا إسرائيل هنتي دجنائن انتي دجنائن إريدا فلسطين يا هنتي مصر دجنائن هدي دجنائن شو لول دي دجي وحلو يا لنا يو أو الحنشل اللي هو قاله يو هنتي فلسطين دجن يا هنتي مصر دجن انتي مصر دجن بابطنا أفر بقول الصناعة حرير سن مرنا ما يدجن ما يدجن فلسطين ما يدجن يهود لكن مصر واحد أفر بقول الصناعة كبدن بيدي دجنائن وكسو هاتشين وكسو قوية وكسو هاتشين مركا والكلاغ والكلاغ وابساني لكن عيد كو قبصتي يدو قدنسا يدو واجب إلهي قدنسا تاريخ دو واحد شاكسا صدح قور إن أي قعانتا قشري عيد يدو قدنسا واجب إلهي قدنسا صدح لعسي قور مر ومركي ملك طالوت وسلا وقران كل شيء جيوا وقبصضي إلهي سبحانه وتعالى عمرين ربنا إسرائيل جلان أرض المقدسة وأمريكا دي قدس إن الجلان أي جلان حل قاسي أو نبي الله داودنا سلا قران كل شيء جيوا آيات سورة البقرة أي ودلي جالوت ودلي تاريخيانه وحلين جالوت كاسي ان عمالقه دي بو كتر سنه ان لكن بدي تاريخته وحي حسيسا ان اها ددكي ددكي ديغان كاسي مركا ددكي مركا ديغانكا ان دغنا ان انه اها او قولان كان عانينته وكتر سنه ان سيكستو ها اهاته ان مركا دي دالوت يو ان نبي الله داوود يو يغو امر الهي بيد كو سوتين xilgaasi dad islaamka qabsaday aan marka labaad ee ugu horeeyay islaamku qabsadeena waxa ay xilligii Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ee xilgaasna romaniska haystay oo marka Umar ba ka horeeyay aan markii saddexaadna waxa ay ahayd xilligii qarnigii isaguna 12aad bay ahayd oo waxa markaasna qabsaday oo gacanta islaamka ku soo celiyay aan salaax الدين الأيوبي iyadoo ay muddo dagaalo badan ay ka socdeen oo Nuruddin Sanki iyo Cumad الدين Sanki iyo qolaas Turki ah ay muddo ku dagaalamayeen laakiin markii dambe waxa yimi markii dambe aan waxa ka tirsanaa dawladdaasi ka tirsanaa salaax الدين الأيوبي oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu gacantiisa markii dambe u geeyay laakiin waxa soo kala qabsi ama jaran jiray taariikhda kala duwan ay soo marayso waxa cid kastaaba u daneenayso waxa weeye waxa qudus ku yaala بيت إلهي كلام الإسلام خاصو عيد كستابا دنينسو دين تودن أي فرتاي تاسي سلامور تاسا كان تاي مركا دير يسقبس كان مركز خدا عيا قدس هرتا ديو مركا وهر رئيسا إن قدس إن وحويا إن وأرض الله المقدسة وجرجة صدحاد إسلام كلا عمري إن وحويا ومشي النبي عليه الصلاة والسلام نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم إسراء والمعراج ولقاء الديوية كذا المذي أو كذا المذي وحويا وقبلة الأولى للمسلمين وقبلة كوباد دا مسلمين تا وثالث الحرمين وجرجي صدحاد مسلمين تا أما ديانات كلا دينها كلا هديت هاي يهود هديت هاي كريستيان كبيد ولا بقى دا معابد بكلين وحكوت على إيريا كنيسة القيامة وكنيسة أوجوين eridaasi kristanka ku leeyahay ba ku taala aan waxa kale oo ku taala aan haydal buraq meesha ama haykal suleyman imeel leeyla oo isagu laakiin haykal suleyman waa mas'uum isagu ma aha aan halka imka ay ku sheegayaan yahuudu ama ay doonayaan taasi waxa weeyaan waa waxay uun waxa weeyaan qabsashada ay yahuudu doonayso inay qabsato ayunbay waxyaabahan ayay u keenaysaa laakiin macallimta noocaas ah ee yahuuddu kuma taalo xaramkan gudiisa kuma taalo ama saddexda diimoodba way ka qayb qaateen arladan de sharafteeda iyo hadii ay mid walba xilliga ay de shaqeynaysay hadda imanka laakiin waxa kaliya ahaa oo de taala iyadoo cibaadada marnaba de sida culimadu inta badan ay ka faalloodaan ama culimadu de jeediyaan dadka
macaabidooda in dee loo daayo oo ay ogol yihiin, laakiin hadda iminka tani waxa weeyaan way ka duwan tahay. Waxa weeyaan dhammaanba waxaa laga barabixinayaa wixii muslim ahaa, islaamkii waa laga barabixinayaa, dhulkii ay xaqa u lahaayeen ilaahayna subxaana watacaala iyaga dee gacanta u geliyey ama waajibka ku ahaa inay ilaaliyaan. Taas baana keenaysa dagaalku hadda iminka waxa socdaana waa arrin dee caqadi, waa arrin caqiido. Marka islaamku mar laba ma aqbalayo in ay Qudus cid kale gacanta ku hayso oo aan muslimiinta ahayn. Laakiin yuhuuddu dee waa sheegashooyinkeeda iyo wixeedu waa waxyaaba dhoobdhooba weeyaan. Marka caga badanna kuma taagna mustaqbalkana insha allah gacantooda kaas bixi doonta. Intuu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanku in caasimada Qudus u aqoonsado caasimada yuhuudda waa tii muran badan iyo khilaaf baa soo baxay. Aakhirkii waata golaha ammaanka ka fadhiista qaraaq loo gudbiyey. Sideebay ila Falastiin cod kuma laha meesha, sideebay ugu gudbisay qaraarkeeda in la gaarsiiyo golaha ammaanka kadib loo ka fadhiisto? Arrintani horta khaladaad waaweyn baa ku jiray oo sharci baa ku jiray oo ay weliba ay dowladda Masar ay samaysay ayaa ku jirtay. Markii uu Trump ku dhawaaqay inay caasimada yuhuuddu tahay Qudus, dowladda Falastiin waa arrintaa qoraal bay ka samaysay, maadaama anay Falastiin xubin ka ahayn golaha ammaanka. Dacwadii waxaa loo dhiibay Masar baa loo dhiibay si ay golaha ammaanka ay uga gudbiso in laysortaago qaraarkan uu soo saaray Trump. Qaraarkii Falastiin ka yimi sidii uu qornaa Masar baa leexisay. Masarna daaiman dee indhaha ma saari karto waqtigan ay hadda ku jirto, Maraykanka indhaha ma saari karto oo waxyaaba uu kama hor iman karto. Waxay markaa uu sameeyey Masar waxay samaysay qaraarku sida sharciyada golaha ammaanku dhigayso, haddii xubin ka mida golaha ay ka cabanayso dowlad ka mida dowladda golaha dadka dowladaha fadhiya, cod kuma leh dowladda laga cabanayaa, cod kuma laha. Qaraarka Falastiina saas u qornaa. Markii qaraarka ay Masar soo qadimaysay, qas Masar markay golaha keenaysay qaraarkii way bedeshay, waxaanay ka saartay Maraykankii lagu xuso warqadii inuu Maraykanku ku qornaado ayay meesha ka saartay. Waxa kaliya soo qadintay meesha soo dhigtayna waxay ahayd Qudus, Masjid Aqsa iyo axwaasheedii ayay soo dhigtay. Taasi waxay keentay inuu Maraykankii fursad u helo inuu cod ku yeesho meeshii. Isla markaa markii dee aqlabiyadii ay intii badnayd qaraarkiisii ka hortimina waa kii dee codka diidmada qayaxan uu isticmaalay. Waxyaabaha kale dee kolleyba faalxumad ahayd waxaa ka mid ahayd inay Maraykanku isla markaa haddana qoraal soo sameeyey isagoo dowladihii dee u hanjabayo le waxaan idinka goyn doonaa, waxyaabahan idin siiyo ayaan idinka goyn doonaa. Maraykanku adduunka wuxuu siiyaa 4 bilyan buu siiyaa. Dowladaha ugu badan ee lacagta siiyana dee Masar iyo baa ka mid ah. 4 bilyan ee uu adduunka siiyo dee wuxuu siiyaa 193 dowladood qaybo ka mid ah ayuu siiyaa. Waxaanu filayay inay dowladaha isaga raacaan, inkastoo imikaba ay kuwa 35-ka ka aamusay ay keentay un dee ay tahay un dowladdii ka cabsanayay ee uu laxsiin jiray ay tahay. Marka laga reebo 9-ka yaryar iyaguna taariikh qararada adduunka meelay kaga xuseen ba aanay muuqanin. Laakiin inta badan dee golihii wuu kasoo jeedin golahaasi qaraarka waxtarayay wuxuu ahaa kan uu codka ku diidmada qayaxan ku isticmaalay ayuu ahaa qaraarka waxtarayay. Kan jamciyatu lcumuumiya qoladan gola weynahan kiisu waxa kaliya u tarayaa un isagu mulzima maaha qaraar isagu ay ka dhalanayso waajibnimo ay ka dhalanayso maaha. Waxa kaliya ay ka dhalanayso in adduunku uu diiday qaraarkii uu soo saaray ayuunbay ka dhalanaysa. Laakiin maalin muujinaynin dowladdii adduunka u quwadda
weyneed ee saameynta ku yeelan jirtay mar kastaba qaarada ka soo baxaya golaha amaanka inuu wajiga wax kala kulmo ama intaasoo dowladeed mar kale iska raacaan oo diidaan taa laftoodu soo dhibaato kuma aha marka la eego marka la eego isaga sidoo Mareykanka u dhaqmaya marka la eego tasarrufaadkiisa isaga u dhaqmay marka la eego haa way ku tahay in ay inay 182 dowladood oo waliba kuwii uu qoodi jiray waliba ugu waaweynaa wax siin jiray ay ka mid yihiin inay kasoo horjeestaan arrintaas ma waxay dee ku tahay waji gabar bay ku tahay laakiin maxay falastiin qaraarka muxuu faa'iido iyo wax tal u soo kordhinaya marka ugu horeysa falastiin qaraarkani waxa uu soo kordhinayaa noocan maa yididiilo in ay haysato meelo ay dee ka qayliso cid maqlaysa ayuunbuu usoo jiidaya yididiilo noocaas unbuu abuuraya laakiin saaxadii qaraar wax ka taraya ma aha oo dee waxa weeyaan imaka qaraarkii Trump maadaama kii golaanay soo hortaagay isaguna uu soo saaray inuu safaaradii geeya diidmada golaha jamciyada cumumiya ay diiday golaha weynahan diidmadu diiday Mareykanka kagama dhigayo qasab kagama dhigayo inaanu safaaradii rarin marka xaggaa marka laga eego dee wax badan tarmayso isla markaa dowlado badan oo kuwan iyaga laftoodu Mareykanka kasoo horjeestay ahayna ma diidana in yuhuuddu ay dowlad yuhuudiya iyo nidaamkeeda iyo farsamooyinkeeda oo dhan ma diidana laakiin keliya qorshayaasha iyo nidaamka iyo sida loo wadayo iyo waqtiyada iyo waxaas unbay isku khilaafsan yihiin ayuunbaanay hadda jaan la isla helini laakiin ma diidana in ay ka hor isagu muxuu dhigayay ufitooda saare wuxuu dhigayay in dee qaraarkii uu isagu soo saaray inaan caasimada in Quds aanay noqonin caasimada Israa'il laakiin ay tahay Quds bari inay tahay in wadahadalkii dee loo daayo labadii dowladood dee loo dhoobdhoobayay laakiin lafteeda hadii sidii wadahadalkii loo daayo la daayo nidaamkii wadahadalada inuu sidoo kale sidii labadii dowladood ay ku imanayeen saas uu dhigay laakiin yani qaabkii isagu markii hore u taageerayay ama uu u degdeg u soconayay soo kuma arki karo hadday dhibaato ka weyn ama colaado timaado inay layska raaci karo wadamada dhan ka hor iman karaan maya ma kama dhibaato badan kama hor iman soo dowladihii carabeed buu haystaa oo isagu hadda dhawaaqan uu Mareykanka ku dhawaaqay lafteeda waxa uu ka haystaa dowlado badan oo carabeed oo ahaa waliba kuwii hogaaminayay islaamnimada iyo carabnimada ayuu ka haystaa taageero ah hawshaada iska wado marka Mareykanka wax weyn kuma aha in golahan uu diidan wax weyn kuma aha hawsha uu wataana hawl dee golayaasha sidan ku joogsanisana ma dowladda islaamku ama carabtu waxay moodaan in mukhadarin ay wada mareen oo sidii hore si ku duwan ayay muuqatay door intee le'eg bay ku yeelan karaan inay taageeraan arrinta Falastiin oo ay ka hor yimaadaan Israa'il qaraarkan markii uu soo baxay waxaa dalka Turkiga waxa la shirarka caalamka islaamka waxa isugu yeelay madaxweynaha Turkiga Erdogan waxay ahayd in dowladaha islaamku ay si weyn uga soo wada qayb galaan maadaama qadiyadda laga hadlayaa ay tahay qadiyad muslimku leeyahay laano qadiyadan Qudus maaha qadiyad Falastiin maaha qadiyad carabeed waa qadiyad muslimiintu ay wada leedahay weey lanoo masaajidkan dee muslimiinta wada leh cid kastaaba gacanta ku haysa sida xaramkaba uu dee sacuudigu gacanta ugu hayo ayuu ka mid yahay marka qadiyadan waa qadiyad ay muslimiintu lahayd marka markii uu shirka Turkiga la isugu yeedhay dowladihii la filayay inay si xooga u yimaadaan ee waliba qadiyadda isisii xigsiinaya carabnimada dhammaantood kasoo qaybgalka qaabkay shirka uga soo qaybgalayeen hoos bay u dhigeen badidoodu hadday Sacuudi Arabiya tahay Imaaraadka Masar waa kuwii ugu waaweynaa ugu firfircoonaa qaar dhibaabaha iska haysato Ciraaq dhammaantood badidoodu hoos bay u dhigeen marka
قد يدو سيدي دابا ما دام هذا كعالم الاسلامي ام عالم العربي وسيدي سبا وكوتشي روح حالات عن دقنين يو حالات قاركودنا اي دي فرفرمين ومشكلة دا حيستان قاركودنا اي كبغيان ان اي مشكلة دا حيستو قاران اسلام مركان اي وسي دار تاي ان مريكا كيا يو هنشبيان هدي ايدون اقبلي ويدان وحان يدين يدين انو سيدا كوانا نغندون تان taas waxa keenaysa in waxa keentay in aan qadiyada falastiin imka noocan waxa moodaaba in ka sii baxayso in saaxada siyaasiga ay ka sii baxayso waagii hore ay ogeydo qadiyada falastiin waxa ay mid miiska saaran mid maalin walba laga hadlayo maalin walba taagan bay hadda laakiin waxay tahay waxa kamid tahay qadiyadka aan sidoo hore socon waxa la soo waa wadamada islaamka carabta waxaan sidoo sababa wadamada islaamka carabta oo si daciif ah xaaladoodu qarkoodna de ay qarkoodna ay galeen ba xaalad de hadda ay ku jiraan ba inay de iyaga laftoodu ay ka baxaan saaxada ama ay kala furfurmaan ba ay dawladda noqdaan dawladda tuurigu hadda waxa muuqata dawladaha islaamka ugu awooda weyn leh kana muuqata caalamkina ka soo baxday iyadu door intee leeg bay ka qaadan kartaa arinta Falastiin marka go'so Turkigu dawladda dawladda Ismaaniya dawladda Ismaaniyintu waxay xukumeysay in eridan Xijaas iyo ama Falastiin iyo wadamada Carabta intooda badan waxay xukumeysay muddo gaar ah 400 sano xukumeysay waxa taariikhdu dhigaysa 400 sano ugu fiicnay taariikhda area soo martay inay ahay ilaa iyo ay ka soo gaarisay 1917kii oo markaas ay ahayd markii ay dhamaan dawladda Ismaaniya ay ka baxday in area-daasi jasiiradda carabiga ay ka baxday hadda waxay u muuqataa dawlad mar labaad soo socotay u muuqataa taariikh wanaagsan marka la eego xaqatan calam al-islami intii ay soo hoggaaminayeen iyo intii ay koreysay aanay dawladda Ismaaniya dhalaninba marka taariikhda dib loogu noqdo Turkidu waxay ahaayeen dadyowga inta badan xaaladaha adag ka saara islaamka markaad eegto qarniyadii qarnigii wixii ka dambeeyay qarnigii 10aad wixii ka dambeeyay markaad eegto ilaa iyo laga soo gaaray qarnigii 12aad wixii ka horeeyay intii aan soo gaaray qarnigii 12aad intii ka horeeyay waxa caalam islaamiga inta badan waxa qabsaday waxa gacanta ku hayay shiicada gacanta ku haysay qaybtan jasiiradda carabiga inteeda badan waxa gacanta ku hayay qolo ismaaciliyiin oo shiicada gacanta ku haysay buuhiinta loo jiray bariga afrika iyo masar iyo eridan oo inaga ina soo gaarsiisana waxa gacanta ku haysay inta badan faadumiyiintii waxa gacanta ku haysay dhib badan bay u geysteen islaamka oo cilmigii iyo culimadiiba way laayeen cilmigiina way tirtireen culimadiina way laayeen ciddii ilaahay markaas waxa taala u soo diray dadkaasi marka xilligaasi gacanta ku qabatay waxay ahayn qoladii saalajiqada loolin jiray turkida ahay bay ahayn waxa ka dambeeyey qoladii Nuruddin Zanki iyo gruubkaas ka dambeeyey ilaa iyo laga soo gaaray dawladda Ismaaniya oo Saliim al-Awwal iyo Saliman al-Qanuni oo isaguna markii Isbaanishku ay Isbain muslimiintu ay ka baxday ay jabeen dadkii la xasuuqayay ninkii badbaadiyay isaguna ahaa oo 100,000 oo muslimiin iyo yuhuud isaguna militarinka badda eriyada ku badbaadiyay iyo Isbain ka soo saaray marka Turkigu markaas saa laga taariikh wanaagsan oo ballaaran buu leeyahay hataa Soomaaliland xilligii soo gaaray qarnigii 15aad meelahaas ayay xilligii soo gaaray ninkii Saliiman al-Qanuni marka Barbariya laga hadlayo xilligii soo gaaray bay taariikh wanaagsan bay Turkidu ku leeyeen marka laga tago xogay Nacbaashiye Carbeed oo waayo markii Ismaaniinta lagu kacayay Nacbaashaha la abuuray wuxuu ahaa in Carabta inta badan Carab laga keeno Nacbaashiyo iyo inay yuhuud iyo inay Turkidu yihiin dad qabsaday inay yihiin saa loo tuso hadda waxaan markaad eegto
marka la isu geeyo taariikhii hore ee soo dhac wixii hore u soo dhaci jiray iyo waxa hadda socda marka la isu geeyo markaad eegto furfurka hadda caalamka islaamka gaar ahaan caalamka carabi ka dhacaya marka waad arkaysaa ciraaq waxa ka socdaya oo dhammaan xitaa tanabaadku axaadiistii nabigu calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayaan meelaha adduunka ugu sharka badan leh inay ciraaq tahay ciraaq inay imika sida noqoto oo ay dad saan sulaynaya noqoto syria inay sidan u burburto oo iyadana ay quwada ku dagaalamayaan yeman iyo eriyadan inay sidan noqoto waxyaabahani dhammaantood dee sunno rabbaani wey waa wax soconaya me qur-aanku ma garanayo qur-aan sheegay laakiin furfurkaasi dhammaan waxay sheegayaan in ay jaziiratu lcarab wax iska bedelayaan awoodda soo kordhaysa israa-iil kusoo kordhaysa lafteeda waa falastiinta falastiintu soddon sannadood muddo laga jooga dhagax bay tuurayaan haddana madaafiic bay tuurayaan dayaaraday kicinayaan aan duuliyo lahayn bay ayay kicinayaan gantaalo 200 kilomitr 168 gaadhaya oo dhammaan inta ay israa-iil degan tahay wax ku dili kara ayay hadda isticmaalayaan marka waxaad ogaanaysaa waqtiyo soo socda in ay isbeddel weyni laakiin tuqrigu waa cidda keliya ee maanta hadday falastiin ay isku hallayn karto turkigu waxa uu ka mid yahay awoodda koowaad ee dhabta ah ee ay reer falastiin isku hallaynayaan iyo dadyow badan oo islaamiba eraan maxay kaalin noocay arrinta ka qaadatay ama ay ku leedahay eraan marka horeba eraan sideedaba eraantu kama qaadanayaan kaalin buuxda kama lahaa eraantu mar walba waxay dabada ka riixaan ama mar walba waxay ka mid yihiin meelaha dadka sunniyiinta lagu dhibayuun bay awoodda saaraan waxay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay afghanistan bay ka qayb qaateen meelaha sunniga lagu xasuuqayay sidaa loo burburinayo ciraaq meeshay ka saareen hadda waa kuwan syria meesha ka saaraya xoogay isballaadhin madhabiya way wadaan madhabka shiicadu inuu faafo way wadaan mar walbana way isku dayaan inay taas sameeyaan laakiin taariikhda meelnaba kagama jirto inay shiicadu islaamka u gargaartay meelnaba taariikhda kagama jirto qadiyadda falastiin iminka qadiyadda falastiin iminka waa qadiya siyaasiya xoogay siyaasiya laakiin marka ay isku duba dhacdo qadiyadda ay heshiisyada ay la gelayaan maraykanka ama ay israa-iil la gelayaan ama markay waxyaabahoodaas markay salaxdaan faraha way ka saarayaan qadiyadda falastiin faraha way ka qaadayaan laanno qadiyadda falastiin hadda uma taageersana ama uma taageerayaan si caqadiya ama si diimeed si uma taageerayaan waxay u taageerayaan si siyaasiya marka haddii sida si siyaasiya marka ay helaan si uga manfac badan iyagu way ka leexanayaan laakiin waxaa laga yaabaa atraktu turkidu inay mar walba si iyagu si dee caqadiya inay u taageerayaan laakiin xisbullah waa shiica soomaha xisbullah waa shiica laakiin maanta wuxuu ka hadlay meel adagnu iska tagay arrinta qudus mar walba dhawaaqa siyaasiga shiicada way sameynaysaa lano dee xisbullaahi heshiis lama aha imika israa-iil heshiis lama aha maraykanka heshiis lama aha marka sidaasoo kale eraanna heshiis lama aha dowladihii reer galbeedka heshiis buuraa lama aha laakiin wax kasta oo ay reer galbeedku sameynayaan oo ay ka sameynayaan mandiqadaasi eraan waxay uga qayb qaadataa sida ay doonayaan reer galbeedku ma iman kartaa in wadamo waaweyn oo reer galbeedkii ay meel adag iska taageen qadiyadda falastiin ee qudus oo ay ka hor yimaadaan maraykanka iyo israa-iil si way uga hor iman karaan imika maalintii dhoweyto markii uu trump ku dhawaaqay inay qaraarkiisan uu ku dhawaaqay dalka koowaad ee sida tooska uga hor yimi ruushku ahaa ruushkuna maadaama dee ay mar walba iska soo horjeedaan maraykanka oo aanay si isku mid aanay meel inta badan aanay waxyaabaha qaar
meel u wada marin isagu qaraar buu isna soo saaray uu leeyahay bariga qudusna waxaanu aqoonsanahay inay caasimada falastiin noqon doonto galbeedkuna inuu caasimada yuhuudda noqon doonto marka kaasoo kale inta badan waa suurtagal ama dowladaha kale ee chinuna inta badan kama laha isagu siyaasad cad oo uu demeel isku taago inta badan ma laha dowladaha reer galbeedku laakiin inta badan kama hor imanayaan maraykanka kama hor imanayaan maxaanu ku macnayn karnaa maqaama la odhan karaa mustaqbalkan qudus iyo falastiin iyo israa'iil muxuu noqon karaa marka la eego inta ugu badan ilaa iyo marka laga soo bilaabo xoreyntii uu cumar bin khataab uu xoreeyey qudus markii intaa laga soo bilaabo marnaba may dhicin mar ay islaamka gacantiisa ka maqnayd muddo gaadhaysa 100 sano wax ka badan marka hadda unaa imika waxay gacanta yuhuudda ay ku jirtaa qudus si buuxda imika 50 sanadood bay si buuxda gacantooda ugu jirtaa xilligii uu xoreeyey xilligii uu dib u qabsaday waxay marka laga soo bilaabo xilligii cumar waxay gacanta gaalada dib u gashay 1999-kii 1999-kii markay gacanta qolada salibiyiinta markaa faransiis baa hogaaminayay 4 sanadood bay ku dagaalamayeen isla markaa qaraarka weerarka waxay soo qaadeen 1999-kii 1999-kii waxaanay si buuxda gacantooda u gashay 1999-kii markii ay gacantooda 1999-kii gashay intaasoo dhan dagaal la socday laakiin dagaalkaasi wuxuu qaatay 88 sanadood buu qaatay oo xilligaasi uu qoladaasi qabsatay qoladii horey la dagaalamaysay ee turkida u badnayd kumay guuleysanin inay dib soo celiyaan laakiin ilaahay subxana watacala wuxuu ku guuleeyey salaxdiin alayuubi oo isagu markaasi xilligaasi 88 sanadood markii ay gacanta ku hayeen gaaladu dib uula soo noqday marka hadda marka la eego sooyaalka taariikheed haddana ay 50 sanadood maanta ay u buuxsantay inay gacanta ku hayaan lana eego mustaqbalka soo ifaya la eego dadka reer falastiin maanta ay sida yihiin la eego cuddada ama awoodda ay leeyihiin la eego hadda waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 20,000 oo askari oo xamaas oo quraay gacanta ku hayso 20,000 oo askari oo shaqeeya 24 saacadoodba sanad walba ma jiro awoodda ciidan oo kale oo noocaasa dalli oo saa u shaqeeya aad bay u yartahay oo ay jiraan xarako aad kale oo iyaguna sidaasoo kale awood military u leh oo iyaguna hadday jihaad tahay hadday tahay xarakad dimuqraadiya shacbiya dimuqraadiyad ay tahay xarakaadkaasoo kale oo dhammaantood xornimo dooni ay jiraan awood dooda militarina ay sii kobcayso isla markaa jaanis badanina ay sii helayaan oo adduunkan sii furfurmayaa meelaha qaarkood ay jaanis u tahay inay meelo badan ay sii furfurmaan waxaa muuqanaysaa mustaqbalka dhow waayo 30 sanadood ka hor falastiin baastooladi may soo geli jirin laakiin maanta madfac baa gudahoodii ku samaysteen diyaarad bay gudahoodii ku samaysteen gantaalay tuurayaan godad bay qodeen mid waliba qaarkood 10 kilomitriwaxaa soo ifaya mustaqbalka dhow in isbedel weyn oo la taaban karo qudusna ay gacanta falastiin de awood iyo xoog iyo awood ciidan iyo wixii laga hortagan ayaalto iska difaaci karta iyo burb iyo furfurkan caalamal carabigan kale ku samaysmayo isaga laftiisu tahdiid iyo hanjabaad badan ku haya israa'iil wax badan buu keenayaa lano hubkan furfurmayaa qalalu keenaya iyagu markii ay furfurayeen reer galbeedku dowladaha markay furfurayeen dana kale ka lahaayeen oo juqraafikal ahaan in wax laga bedelo caalamalcarabi jaziirat alcarabiya in laga bedelo dowladaha la furfuro qaab la isugu ekaysiiyo qaab kale loo dhigo
dowlado shiica iyo dowlado sunniyo dagaalamaya laga sameeyo. Way soo saareen 1996 ahayd markii ay soobo bandhigeen sida loo furfurayo dowladahan dowladahan dowladahas ilaa 78 dowladood oo ay Suudaan ka mid ahayd, Liibiya ka mid ahayd, Siiriya ka mid tahay, Ciraaq ka mid ahayd, Yemen ka mid ahayd, Sacuudi Carabiyahani ka mid yahay, Iran ay ka mid tahay oo la furfurayo. Marka iyaga laftooda qorshahooda waxaa ka mid ahayd si arrimahaasi ay u suurto galaan in la abuuro fawdo, in laga abuuro eriyooyinkaasi. Fawdada kadibna in ay markaa soo baxdo in xuduudo cusub la sameeyo. Laakiin ilaa imika umay suurto gelin inay taasi dhacdo. Wax aanay markaa filaynina way muuqatay inay kaga soo baxayaan Daacish iyo mushkilado kale oo aanay iyagu hadda aanay markaa laga yaaba inay bixusbaan inay maskaxda ku haynin ayaa hadda dee jira. Waxaana laga yaabaa kumanaan ka adag Daacish oo ka duwani inay ka soo baxaan. Waxaa kaloo iyadana dee isbedelaysa Sacuudiga Carabiya oo hadda isaguna qaab ka guuray, qaabna u guuray. Maxaa isaga laftiisa ka soo socda intee buu sii jirayaa isaga laftiisu haddii uu baxlaysmo maxaa soo baxaya. Xarameynku sidee bay noqonayaan dowladaha yaa gacanta ku dhigaya, inkastoo Pakistan iyo dowladda mucaahada heshiis ku jira oo haddii burbur ku yimaado Sacuudi Carabiya marka taa hore hadda mustaqbalka ifayo la saadalin karaa in falastiiniintu dowlad awood loo iska difaaci kartaa ay timaado oo dhanka ka eegeen maha dhan kale ay faa'iido burburkan dowladaha carabta burburaya hubkan la helayo falastiiniinta faa'iido u keena dabadna awood wax iska celin karta inoo qorto ilaa imika Israel dhinaceeda maxaa isbedeli karaa konta kaas annadood ee imika ay yuhuud gacanta ku haysay caalamkii carab caalam carabi waxba kamay tarinin qadiyadda falastiin waxba kamay tarinin iyagu bay sudayn marka waxa kaliya soo noolaaday waxa weeyaan falastiiniintu ba hadda soo noolaatay oo hadda meel maraysa. Marka falastiiniintu waxay u baahan tahay in taageeraba caalamka carabiga uga baahnaa iyo caalamka islaamiga uga baahnaa intiina kama helin ilaa imika. Marka waxa kaliya hadda isku tashanaya ay u muuqda inay isku tashanayaan Kuuriya waa falastiiniintii, waxa suurtagalnimo ay u dhowdahay in furfurka caalamka carabiga ku dhacayaana inay ka helaan taageero, inay taageero ka helaan bar taariikhda ay marquda dowladda yuhuud hadday marquda ciirtana taasi waxay keenaysaa furs badan bay abuureysaa inay si degdeg ah uga baxaan eriyadaas ay uga baxaan. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka ku saabsan arrimaha Qudus ee caalamka Islaamka iyo Carabta oo aan maanta ka xog wareysanayna ama marti nooga Cismaan Ibraahim Nuur Cismaan Afkaab oo isagu aad ula socda arrimahaasi ka socda Carabta Islaamka gaar ahaan dhinaca Qudus. Cismaan aad iyo aad ayaad mahadsantahay.